hooyaday jamaaday jeexaan ka beermaay jirkaagaan ka soo go'ay joor horeen dhaweyne hooyo waan ku jeclahay jarib weeye fooshuye adaa maray jirkeedoo jiriraca xanuun badan xubnahaaga loo jaro jir cadaab dareeme intaan dunida joogana anoo jaasa guud iyo dheeman iyo jawharad jecsan kuugu soo dirin jaliil igama kaa dilo hooyaday jamaaday jiifka iiga soontaay dhaaxaan jiradayo jeenan igu habaysee hooyo waan ku jeclahay waa jaranjaro noloshuye naf weliba jikaarte jiilaal kulayl badan adaa ila jectadayo jahwareer dareeme intaan dunida joogana anoo jaasa guud iyo dheeman iyo jawharad jecsi kuugu soo dirin jaliil igama kaa dilo inta aanan u gudagelin qisadani ama sheekadan ku saabsan hooyo bal aan eegno waxa ay diinteena ka qabto xaqa waalidka qaasatan hooyada haddii aad janaalka ku cusub tahay fadlan subscribe saar mahadsanid ayaa u yimid nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee isagoo weydiinaya yaa iigu mudan dadka inaan u samafalo nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa ugu jawaabay hooyada ninkii waxa uu haddana weydiiyey yaa ku xiga nebiguna waxa ugu jawaabay hooyada ninkii mar saddexaad ayuu ku celiyey yaa ku xiga markaas ayuu nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ugu jawaabay aabbaha maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin ku dhawaafaya kacbada isagoo dusha ku sida hooyadii uu dhawaafsiinayo markaas ayuu nabiga weydiiyey rasuulkii ilaahayow ma guday xaqeedii nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa ugu jawaabay maya xataa maad gudin mid ka mid ah inqashooyinkeedii mar kale nin ayaa isna u yimid nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee isagoo ku yiri rasuulkii ilaahayow waxaan rabaa inaan ka qayb qaato duulimaadyada islaamka ama jihaadka marka waxaan u socdaa inaad ila taliso nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu weydiiyey inay nooshahay hooyadii ninkii waxa uu ku jawaabay haa dabadeed nabigu waxa uu ku yiri u samafal hooyada jannadu waxay hoos taalaa lugaheeda xadiisyadani waxay caddeynayaan inta waalid loo samafalaa aynay marnaba waxba ka gudaynin xaqa uu kaa mudan yahay haddaba aan miyangama hawaysta habeenkii la'aanta aan hore u seexdaa haddii aanad ila hadal hooyo aanad igu odhan hurda miyay qabataa hooyoy hurda miyay qabataa hurda miyay qabataa hooyoy hurda miyay qabataa agahayga noloshee hooyo ifka hiba ku noolo aakhirana dhac iyo hooyo jannadii ku hooyo helo hano kitaab aan gudagalno qisadan ama sheekadan ku saabsan hooyo iyo wiilkeeda maalin maalmaha ka mid ah wiil ayaa doonay gabar ama waxa uu doonayay in uu guursado gabar markii ay ogaatay duruufta wiilka uu ku nool yahay ayay waxay ku xirtay shardi midaasoo ah in maalinta xafladda ama arooska ay dhacayso in aysan hooyadii imaan xafladda arooska wiilkii dhalinyarada ahaa arrintii waxa uu ku suubiya ayuu garan waaye waxa uuna la tashaday wiil saaxiibkiis ah aabihiis ahaana macallin jaamacad wax ka dhigo inta badan asaga ayuu la tashan jiray wixii talo ahna wuu ka qaadan jiray markii uu arrintii ugu waramay uu u dhageystay ayuu waxa wiilkii weydiiyey maxay tahay sababta shuruudda ay kugu xirtay waxa uu si xishood leh ugu jawaabay uu ku yiri aabahay waxa uu dhintay anigoo sanad jira intaa wixii ka dambeeyay waxa isoo korisay hooyadii waxay masruufkayga ka soo saari jirtay dadka ayay dharka u dhaqi jirtay waxay ka soo galana ayay igu masruufi jirtay isla mar ahaantaasna waxbarashadeeda ayay iga bixin jirtay
ahaatee waxaasi oo dhan waxay ahaayeen wax lasoo dhaafay, mana rabo dhib inay nolosheeda ku noqoto. Haddana waxaan rabaa in aan aniga mustaqbalkayga dhisto. Macallinkii ayaa waxa uu ku yiri wiilkii, waxaan kaa rabaa inaad dalab yar aad ii samaysid, markii aad suubisidna aan beri mar kale isku soo laabano. Maxay tahay buu yiri wiilkii. Waxa uu yiri macallinkii, maanta marka aad guriga tagtid waxaad suubisaa hooyada labada gacmood inta aad u dhaqdid. Sidii buu suubiyey. Mar allaale markii uu si tartiib ah u bilaabay inuu dhaqo gacmaha hooyadiis ayaa waxaa ka soo daatay ilmo. Muuqaalka gacmaha hooyadiis iyo siday u egyihiin waxay ahaayeen markii ugu horeysay uu fiiriyey ama uu taabtay gacmaha hooyadiis. Waxa dhaawac iyo nabar ka soo gaaray dhardhaqidii. Mar allaale markii uu sidaasi u dhameeyay hooshii, maba uu sugin maalintii labaad waxa uu taleefanka ku wacay macallinkiisii. Waxa uuna ku yiri, aad baad u mahadsan tahay, waan gaaray go'aankaygii. Hooyadayna marnaba kuma doorsanayo maalin, sababtoo ah cimrigeeda oo dhan bee waxay ka dooratay mustaqbalkeeda. iga raali noqo hooyo, ka raali noqo ficil walba oo dibsatay oo ku dhaqaaqay. Ma ogi dhibtii aad yaraantii ila soo martay, laakiin waxaan ogahay inaad xanuun ila martay si aad adduunkan ii keento. waxaan ogahay inaad habeeno badan hurdada u daysay aniga dartay. waxaan ogahay inaad iga fikirtay in badan inta aad naftaada ka fikirtay. haddii la ii weydiiyo adduunkan yaad u joogtaa, waxaan dhihi lahaa hooyo darteed ayaan u joogaa, si aan ayada uga farxiyo. waan hubaa hooyo inaad maalin igu faani doontid. Haddaba qofkii aan qiimeynin qiimaha noloshiisa hooyadiis ku leedahay ma helo asaga qof qiimeeya qiimaha noloshiisa. Hooyadu waa lama huraan. midaan uurka hurudno culays bay haanjidho, tallaabtay laha kato xanuun bay la hingatay. hooyadu waa lama huraan. haadii kale waxaan lahaa habeen gooruu bartamay, caanihii bay nagu habto, horaadkay noo dhigto, dharkii bayna huwisay. hooyadu waa lama huraan. calooshaadoon hif oran adiga oon kaha qabbi'in, hunguri ma hawaysatee. hooyadu waa lama huraan. hadaaq gooraa tahayoo tallaabtaan la holi karin, adoo ciiddii hambaday dhaqsaba waa ku hinjisay. hooyadu waa lama huraan. afka aan ku hadalniyo hanaankeeniyo hubqaad hagaag baynoo bartay. hooyadu waa lama huraan. innaga oon haybad qabin hal beeta aan suubsan karin, habaadkaynaga hufto waa tii noo hiilisay. hooyadu waa lama huraan. sidaanan halis u gelin hungurigay suubisaa, dhaqsabahoodnama dhahdee intii ay ka hubsataa iyada yaa ku hormartee. hooyadu waa lama huraan. reerku hadduu yahay hayaan, hayiinka aan saarannahay, hoggaankay haysato hoos bay kaala hadasho, intii aad ka huridaa waa ku heesaa haddane. hooyadu waa lama huraan. cilmiga shiikh ku hormariyo nin haamaana iyo hanad iyada soo haanjidhe. hooyadu waa lama huraan. haddii loo baahda hiid geesiga loo habar wacdiyo, fulaga aan haad ka hubin iyada soo haanjidhay. hooyadu waa lama huraan. deeqsi aad soo haybsato hamuuntii kaa ba'shiyo, bakhaylka aan kula hadlayn iyada soo haanjidhay. hooyadu waa lama huraan. aabbuhu waa hawsha guud ayuuna hoos bay hayaan, habayntii guriga iyo hoygii bay noo huftay. hooyadu waa lama huraan. geed yare kaa hooshay meel haddii aad haah dhahdaa, hubkii bay ka handado iyada oon hagar lahayn, hawaatii soo dhahdee. hooyadu waa lama huraan. odagu waa haajiraa hawuu meel ugu kacaa, hadduusan mawd ku helin hortaaday taagan tahe. hooyadu waa lama huraan. habeenkaad soo dhaxdaa hurdada aad uma hesho, qalbiga waa ka hamido hilow bay ku qabtay. hooyadu waa lama huraan. horey adigoon ahayn dadkii bay u hanjabto, halyey bay kaa dhigto, ammaan bay ku huwisay. hooyadu waa lama huraan. abaarta hawaarsatiya haraad meel loogu go'ay, hey haata u dhaanku yahay cirkuna hawanahayaa. halihii ay soo heshaa hadday hoo ina dhahdaa, innaga oon soo hambayn waa tii aan heensanno, hamuunteedii horiyo dhibbay la hagoogatay. hooyadu waa lama huraan. sidii awrhaa ma wada dusheedaan halabsanno, hah goortaana ma dhahdee waa noo sii hoorsatay. hooyadu waa lama huraan.
marada ay nagu hantiday haddaan hoos uga dhacnaa wadnihii bay ka hinqato calooshay ka halcatay hooyadu waa lama huraan alaabta horteeda taal haddaad laadku hurgugtaa habaar weyn kuma dhahdee in yar bay ka hifatay hooyadu waa lama huraan ilowlaha ay dhashaa haddii meel laga hayaa asuu haaraa habeen waa tii hoogaysato ilmadu ay hebitiqdee hooyadu waa lama huraan haddaan been lagu hadlayn wadnaha hawdiisa iyo halbowlaha dhiigga wada hareer baa laga dhigo halkay joogaan iyagu yaa loo soo wada hoyday hooyadu waa lama huraan hantida aad leedihiyo wixii aad haabataa haddii loo siiyo hibo abaalkood lama hele hooyadu waa lama huraan haddaadu hadday gashaa hoggoortii lagu dhigo wadaaduhu kula hadlaan aabbaha looma halwace waxaa tahay ina heble hooyadu waa lama huraan adduunyadu waa haween halkaa layskuma hayee nindoonaba ha hadle hooyadu waa lama huraan hirar gaagaaban iyo hawadayaan ka hadlayaa waxba anigoon hambayn hubaashiina aan hayaa hooyadu waa lama huraan anfada ruuxii noqdaa hawraarka ma hantiye waxba anigoon hambayn hubaashiina aan hayaa hooyadu waa lama huraan hooyo